qaar ka mid ah uqaasha magaalada berbere iyo waliba gudiyada xaafadaha magaalada oo shir jira iti wada jira u qabtay waxa ay taageereen qiimo kordhinta wakaaladda biyuhu ay ku sameysay biyaha iyadoo halkii mitir kuyubigba ku kordhisay 3,000 oo shilin sidaasina halkii mitir kuyubigu ku noqday 9,000 oo shilin uqaashan iyo waliba gudiyadan xaafaduhu geesta kale waxa ay raalligelin buuxda siiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo ay ka raalligeliyeen hadallo uga yimi qaar ka mid ah bulshada magaalada berbere waxaanu isugu nimi wax garad iyo dad waayeela oo ka socda xaafadaha magaalada berbere anigu waxaan ay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda burcasheekh isla markaana caaqil waxaan halkan ka raalli gelinayaa ama aan xaal uga dirayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo waxgaradka loo helan ee loo shaqaynaya dad ciyaartooga lambartanka ah Saleeban Cali Koore waa wasiirka noogu waxtarka badan intii wasiirana soo martay biyaha waxaan ka raaligelinayaa khaladaadkii iyo aflagaadadii kaga yimid dadka dhalinyarta iyo magaratada maalintii dhaweyso leahay war dadka inoo shaqaynaya dulqaad kale iyo waxtarka dadka waxtarka hayaynaan xagxaganin waxaan sheegayaa inuu sheegayaa ummadda in reer Soomaaliland iyo ummadda gobolka iyo xukuumadaba in horta daraga daaroor hal waligaa biyo nagama gooyne maantana maalin ka sii wanaagsan ma jiraanba xagaaga hore xagaagana ka sii wanaagsan horta mar qoran nagama gooyinba shirkaan kayda ma lihin maca qasabadaas baan ku caamilay aan ku dhaashana aan ku dhaasana run baan sheegayaa waxa kala jirade maanta sicir reer ka doon sicirkii ayaa yara kordhay baa la yiri intan saacaday gudi ahaan ayaan u tagnay maxay haday maariya wakaaladda biyaha runtii waa qof aqal gala xarabta waxa jiraada qalbiga wax garadka indhuu leeyahay waxa weey waan la hadalay maxay ku dhacday baan ku in biyaha aad ku dhisay uu noo sheegay sababtii ay ku dhacday waan qaadanay xabada sokorkii 6,000 oo shilin buu ahaa maanta 7,000 oo shilin buu maraya maxaad maleen beeb weyn oo la soo iibinayo markuu jabo been la soo dhigayo sokoraad intuu noqonayo shidaalkii intuu ayuu noqonayo cadeelihii baa kordhiyay wax walba waa la kordhiyay mid walba wuu kordhiyay marka waxa way dooyo bilaada maata waa la qaadataa si ay meesha u sii socdaan hadaa tiraadii yaa la kordhin waxba meeshii haa socdaan aqligal maaha marka taa waa la qaadanay waxa lay dadweynaha reer berbere waxa u sheegaya maareeyo horta waa qof aqligala tiifiga aan ku carayn horta iska daaya hor imaada inta soo wada raacdaan oo wakaalada imaada boqol ku imaada kun ku imaada maareeyo hanoo soo baxdhaa waxa weydiiya markaad qaci weydaan tiifiga taga laakiin hadda inta korba laydi yaraan la yiraahdo hadla oo tiifiga waa istaagtaan oo mashaakil taasna waa inagu ceeb berbere waxaan ma aqoon in anigoo ka socda deetan xaafadda burcasheekh ee ugu ballaaran magaalada deetan berbere halkan waxaan ka sheegayaa xagga biyaha haddaan ka hadalo maanta oon malaha reer berbero biyo iskuma haysane dee kursiga axmed ben isku haysana waxa weeye anigu maanta xagga rajadan qabo waa maalintii aad deetan aan ugu feenaa deetan reer berbero haddaan inaad xagga biyaha 9 ceel baa deetanada lala qodayaa shan waa iska diyaar maanta waxa weeye waan maanta aan ugu rajada fiicanay in xagga biyaha ayaanuna oon sugaynaa waayo laba marshuuco imika deetana biyaha xagga hoose biyuhu naga iman jireen berbera oo waxay kasoo wareegi jireen deetan magaalada guud xaggeeda hoose imikana xagga salaa laga rakabayaaba deetana waayo baasha wadajir iyo burcasheekh ba xaggaas laga keenayay waa marshuucyada imika socda deetana u diyaarka nin ganacsadaa oo ka xagga booyadaha ka ganacsada xagga maxay ahaytoy laba booyadna magaalada biyuhu ay u dhaamiyaan oo maxay ahaytoy xagga booyadaha ka ganacsada oo ay warbaahin loo sheegay in maxay ahaytoy wakaaladda maxay ahaytoy booyaduhu ay biyihii gaarsiiyeen 22,000 oo shilin taasna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan been weeye kutira kutireen weeye foolxuma weeye anigu oo maxay ahaytoy booyadaha ku hadlaya afkooda booyadahana qaar ka mid a leh waxa weeye maxay ahaytoy berbera biyaha waxaan ka siinaa foostada biyaha 10,000 oo shilin mari qaligaroma wa jiraa waxa weeye dee dhulka maxay ahaytoy roobka dhul baanu ilaahay raxmadiisu helin waxa weeye biyo la-aantu mar way jirtaa marka ay biyo la-aantu jirtayna waxaa la siin jiray foostada biyaha 12,000 oo shilin marka waxaan u sheegayaa oo maxay ahaytoy aan maxay ahaytoy hoos uga soo dego waxa weeye anigu nin maxay ahaytoy xir jaajuur lebaanahay laba xir jaajuur baan magaalada ku leeyahay labada xir jaajuur aan magaalada ku leeyahay xir jaajuur waliba biyaha ay maxay ahaytoy bishii isticmaasho bilaha qaar baa shubaa 7 milyan waxa weeye maxay ahaytoy warqadaheedii iyo dhugmatigeediina waan tusi doonaa waxa weeye ilaa laga soo bilaabo muxuu ahaayey bishii 25-teedii maxay markii aanu furnay xir jaajuuraha iyo ilaa imika aanu ku jirno bishii 6-aad waxa weeye intaasba bil walba wax laga qaadayo bilaha aan ugu badanahay 7 milyan bilaha aan ugu yarahay 5 milyan waxa weeye markii imika maxay ahaytoy aan ku arkay markii hore waxaan la ka siin jiray biyaha maxay ahaytoy 6,000 oo shilin imikana waxaa lagu daray
صدح كل أشيلن استقال كل أشيلن بين القتال كي متر كيوب محي توي ماريها نتجي أنا جو باق ماريها ورقده هجي ستة ماريها كور ماريا محلعي وحنا هنن محي توي معمشين كوا وجو بدن محي توي العقد يدين صحرية دخل جا يدين صحرية وجو فرها بدن له محي كل عدين أبيها النقطة استقال كل أشيلن وصدح بقش ماريو ويقنعي وح محي توي قاتنا ويشجعي waxa weeye wax walba way korneen buuri hadii lahayd bidan kale waxa maxay tahay shaqaalihii lacagtu way iska bixin weeyday maxay tahay wakaaladii marka duruf daraadeed markaan dhinac walba eegnay xaq dadweynaha eegnay xaq dadka eegnay sida daraadeed baa lagu dareey buuri waan qaatay warkii maareeyaha waanu ii dhacay een ha wakaaladda biyaha gobolka saaxil waxay ahayd markii hore 6000 oo shilin halka meter cube ee u dhiganta 5 foosto maantana waxa laga dhigay 9000 oo shilin iyadoo halka meter cube yahay 5 foosto halkii foosto uu noqonayo 1800 oo shilin ma anagu waan ku taageernay wakaaladda maayirka een maareeyaha wakaaladda biyaha waxaan anagu ku taageernay markaan u dacwo tagnaan nidi maxay maareeyaha u korodhay wuxuu noo sheegay siyaabaha ay u korodhay korod maareeyaha wakaaladda biyaha ee sida fiican u shaqeynaya hagar la'aanta ee habeen iyo dharaar seexan ee u heelan sidii aynan kuleelaha aynu ku jirno aynan u biyo beelin ee saqda dhaxii habeenkiiba taagan ee shaqaalaha heeta cad ah aan la shaqeyno waxaan leeyahay wasiir waxaan ka la raali galay wasiirka biyahana aflagaadada iyo khaladaadka kaaga yimid degmadeeda Berbera ka raali ahow bil aadmi khaladaad lagama waayo maanta runtii maalin ay Berbera ka biyo wacan tahay ma jirto biyo waanu haysanaa nagu filan waanay noo soo socdaan wayna gaadhayaan bisha Ramadaanta ka hadhaar nagaga hadhay marka waxaanu leenahay bulshada reer saaxilow de aynu samirno ayn sugno iyadoo imikana biyo la'aan jirin waa ogaasho gobolka saaxil ahla gudoomiyaha ku xigeenka xaafadda wada jir halka waxaan ugu sheegayaa dadweynaha reer Soomaaliland ee gobolka saaxil maanta nimcaynu ku jirraa nimco nimcadeenu ku jirro inaynu maanta iskaga qaylino ama aynu fadaxad iyo afxumo aynu ku bedelno waa laga qurux badan yahay Berber eedaa bay lahayd dadweynaha reer Berbera dad wanaagsan oo edaab leh oo xushmad leh bay ahaayeen ma aynu sharafta iska qaadno maanta wax waliba halkay marayaan maanta waynu ognay litirkii shidaalka waa 9000 oo shilin mashiinka soo saaraya shidaal biyaha shidaalkiisu waa laban laab waxa weeye maanta wax wakaaladu inagu kordhisay ma ahee wax maanta waqtiga taagan uu la socdaa waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Berbera 3000 ee lagu kordhiyay ee aan ka cabanaysaan shaqaalihii ayaa mushaar ka doonaya baabuurtii oo shidaal doonaysa mishiinadii oo shidaal doonaya intaas oo la leebu way joogaan oo shidaalku uu samada ku yahay shaqaalaha wakaaladda oo ciidda ka badan waxa weeye 3000 yaanaynu eegina kuwa ka shaqeynaya iyo waxa ay ugu shaqeynayo iyo shidaalkii ku socdaanba intaba aynu eegno Star TV Berbera.